subax wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka kulmiye saaki kuwada ugu dooroon waxa ka mid ah dawladda Kenya oo saaki ciidamada dul dhigtay xaafada Islii iyo Soomaali badan oo laga cabsii qabo in dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya waxaana Jubaland oo dabayaaqada bishaan la dooranayo kadib gudiga doorashooyinka maamulkaasi oo soo saaray jadwalka doorashada Jubaland Madaxdii hore ee dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay inuu dhisinayo gudi doorasho uu ku goobayo Lamaha amaanka magaalada Johor waxay soo saareen awaamir ay dul dhigeen shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Johor. Maraadka dibadana waxa ugu dooroon koox falaaga oo 14 qof ku dishay dalka Jamhuuriyadda Kongo ee Dimuqraadiga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo gurigiisa lagu weeraray bangacmeed. Saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo layle haba u labayn Somali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa suuxnima hada taariikhdan ay ku beegantahay 17da bisha 17aad 2024ka qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxa la diyaaray wariyeyna Xasan Maxamed Aways ma sanad farxaan bismillaahir rahmaanir rahiim warkiyo dhana Dawladda Kenya ayaa saakay ciidan dul dhigtay xaafada Islii iyadoona Soomaali badan laga cabsi qabo in dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda. Maslaxa Bukar Haaja ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi. Dawladda Kenya ayaa ku soo daabashay xaafada Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ciidan gaar ah oo sameyn doona howlgallo amniga lagu sugi doono. Si gaar ahneedna ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan dadka Soomaalida ah ee sifada sharci darrada ah ku jooga wadankan oo la rajaynayo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo iyo dadka qaatay sharciyada dhalashada wadankan ee kibaandhaha iyo baasboorka ee iyaguna sifo qaldan ku helay sharciyadaasi oo dawladdu ay go'aan ka qaadatay ciidamada lagu soo daadiyay xaafada Islii ayaa waxay yihiin kuwa si toos ah ula leh wada shaqeyn buuxda laanta socdaalka ee wadankan Kenya iyadoona ilaaye iminka la qabtay dad badan oo Soomaaliya kuwaasi oo gacanta ciidamada amniga Kenya ku jira lana filayo in Soomaaliya lagu soo celin doono cabsi xoogan ayay dareemayaan Soomaali badan oo halkan ku nool iyadoo Soomaalidu ay isugu jiraan kuwa qaxootiya kuwa haysta kaarka dhalashada ee wadankan iyo kuwa kale oo daruufuhu ay u diideen in sharciyo ay helaan talaabadan ayaa dawladda Kenya waxay ku qeexday in ay ka dambeyso kadib markii xaaladaha kiisaska ka dhanka ah amniga ee ka soo kordhayay guud ahaanba waddanka Kenya intooda ugu badan laga helay xaafada Islii sida dilalka dhaca jirdilka iyo falal afduuba oo gudaha xaafada ka dhacay taasi oo dawladdu ay ku qeexday in aan loo sii dulqaadan karin oo loo baahan yahay ciidamada amniga in amniga ay si toos ah uga shaqeeyaan ciidamadan ayaa lagu arkayaa xaafadaha qaar ee Islii iyaga oo dadka weydiinaya sharciyadooda iyo waliba halka ay sharciyada ka heleen iyadoona arintan ay si gaar ahaneed xiliyada habeenkii ay ciidamadu howlgalada u sameeyaan dadka inta badan la qabtay ayaa ahaa dad adeegsanayay wadooyinka magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii xiliyada habeenkii kuwaasi oo qaarkood sharciyaan wadan halka qaar kalena ay ahaayeen kuwa kibaandhaha waddankan haystay balse sharci waayay sida ay ku heleen howlgaladan ayaa waxay ku soo beegmeen todobaadyo kadib markii nin Soomaaliya oo haysta dhalashada waddankan oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ciidamada amniga Kenya markii dambe gacanta ay ku dhigeen loo ogaaday inuu haysto kaarka dhalashada kibaandhaha waddankan isla markaana taasi ay keentay shaki aad u xoogan maslaxa Abukar Haaji KNN Nairobi
madaxweynaha dawladda goboleedka Jubbaland ayaa dabeecadda bishan la dooranayaa kadib jadwal habraac doorasho oo la soo saaray. Abdulqaadir Maxamed Xamuud ayaa warkan faahfaahinaya. Khilaafkii u dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka sii daray iyadoo Jubbaland ay sii deesay jadwalka shaacinta doorashada maamulkaasi. Warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa lagu cadeeyay qaabka iyo sida ay u dhaceyso doorashada maamulkaasi la filayo inay ka qabsanto. Guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa soo bandhigay sidoo kale shaaciyay bulshadana la wadaagay warqad ay ku dhigneyd shaxda iyo sidoo kale qaabka loo maareynayo doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan maamulkaasi Jubbaland. Jadwalkan ka soo baxay guddiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in doorashooyinka maamulkaasi la soo gabagabeyn doono 25ka bisha November ee sanadkan 2024 iyadoo xilligaasi la dooran doono madaxweynaha xiga ee maamulkaasi Jubbaland. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland inay idin soo bandhigaan qabanqaabada doorashada Jubbaland iyo qaabka ay noqonayso, taasoo ku timid qodobada dastuuriga ah ee Jubbaland qodobka 25, 28, 29, 80 iyo qodobada dastuurka dowladda federaalka u yaala ee kala 121, 121, 142 inuu wixii cusboonaysiiyay hawlgelinta iyo shaqo fulinta guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland 9-kii bisha 11-aad 2024. Guddigu magacaabidiisa kadib wuxuu ka hawlgalay hawlihii dastuuriga ahaa ee u yaalay kadib markuu baarlamaanka Jubbaland ansixiyay 10-kii bisha 11-aad 2024 asaga oo ka bilaabay wacyigelinta bulshada wixii kale faahfaahinaya hawl fulinta ah bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxay ka heli doonaan habraaca. Midda labaad, guddigu wuxuu diyaariyay jadwalka ay ku socon doonto ay ku socon doonaan hawlaha doorashada 2024 hawlahaas oo ah doorashooyinka xulida shakhsiyaadka ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Tani ayaa ka dhigan in Jubbaland muddo 9 cisho dabadeed ay yeelan doonto madaxweyne rasmi ah, waxaana filashadu ay tahay dadka ka faalooda arrimaha siyaasaduna ay qabaan in Axmed Madobe madaxweynaha maamulkaasi oo in muddo ka talinayay Jubbaland uu ku soo laaban karo doorashada isla markaasina mar kale uu noqon karo madaxweynaha xiga ee Jubbaland. Axmed Madobe ayaa isaga baxay shirkii golaha wada tashiga qaran, kaas oo laga soo saaray go'aan xasaasi ah oo ay qayb ka ahayd in dalka laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Tan iyo markii Axmed uu isaga baxay shirkii madasha, waxaa taagnaa khilaaf u dhaxeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana muddadaasi dabadeed labada dhinacba ay kala qaadeen tallaabooyin iska hor imaanaya oo sii horinaya xiisadda, iyadoo xitaa Jubbaland ay gaartay heer ay ku dhawaaqdo inay hakiso wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga waxa ka dhalan kara jadwalkan ay shaacisay Jubbaland oo lagu hagayo doorashada Jubbaland, waxaana la eegayaa il gaarana lagu hayaa xilligan tallaabada xigta oo ay qaadi karto dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan arintan. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ku eedeeyeen in uu dhisanayo guddi doorasho uu doonayo in uu ku boobo doorashada soo socota ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay talaabadii ay xubnaha baarlamaanka ay ku ansixiyeen xeerka guddiga doorashooyinka federaalka mid sharci darro
waxana uu shaca ka qaaday in ay sii fogaaneyso xal u helida tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada ka maqan madasha wadatashiga qaranka madaxdi hore iyo siyaasiyinta dalka farmaajo waxa uu war saxaafadeedka uu soo saaray uu ku yiri isku midanka labada hay'adood ee fulinta iyo sharci dejinta waxa ay sii kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed iyadoo aqlabiyadda xildhibaanada heer federaal ee matala Jubbaland iyo Puntland ay si cad uga soo horjeesteen meelmarinta sharciyadan iyo gudiyadan aan loo dhameyn taas oo muujinaysa in xitaa golaha baarlamaanka la kala qaybiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa eedeen kulula dusha uga tooray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxana uu ku eedeeyay nidaamka uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan in ay qaadeen jiho khilaafsan dastuurkii lagu doortay iyo shuruucdii loo dhaariyay sidaas awgeed waxa ay qaadanayaan ayuu yiri mas'uuliyadda taariikhiga ah iyo cawaaqibta ka dhalanaysa qorshayaashooda gurcan ee kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu warkiisa ku soo gabagabeeyay madaxweyne Farmaajo in gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu xusuusinayo muhiimadda ay leedahay in ay joojiyaan ka qayb qaadashada isku dayga hirgelinta hindisa waa hindisayaasha ku saleysan danaha gaarka ah ee wiiqaya dawladnimada iyo dib u kabashada dalka door hoggaamiyeena ay ka qaataan ilaalinta midnimada iyo dawladnimada dalka sidoo kale dadka hadlay waxa kamid ah ee war saxaafadeed ka soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa uu yiri waxaan ummada Soomaaliyeed ee madaxda dalka hore uga dignay halista iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku gidaaman jidka qardajeexa ah ee uu dalka ku wado madaxweyne Xasan Sheekh oo laalay dastuurkii qaranka wiiqayna midnimada dalka iyo wadajirkii ummada waxa ayaan daraa ayuu yiri in madaxweynaha oo dalka ku sii wada dariiqii qatarta badnaa ee aan uga dignay oo maanta si sharci daraa u milmariyay xeerka dhisida gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka isagoo isticmaalaya gudoonka baarlamaanka talaabadan waxa ay sii kala dhantaalaysaa ayuu yiri midnimada ummada waxayna hadalka u horseedaysaa khilaaf horle iyo xasilooni la'aan siyaasadeed Soomaaliya horey ugama shaqeyn mana ka shaqeyn doono gudi iyo shuruuc doorasho oo aan heshiis lagu ahayn ayuu yiri Xasan Cali Qeyre qibradna ugu filan ayaynu leenahay natiijada iyo cawaaqibta khilaafka iyo damaca guracan oo ku dhisan dana gaara hadaba waxaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo gudoonka baarlamaanka ugu baaqayaa ayuu yiri in aanay iska indhatirin xaqiiqda hortaala ee dalka dadka iyo dawladnimada Soomaaliyeedna aanay waqti uga lumin gudi iyo shuruuc doorasho oo aan marnaba la aqbali doonin degdegna loo furo madal qaran oo loogu heshiiyo doorashooyinka dalka taas oo qayb ka yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo saamilayda kale ee siyaasadda si dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga samato bixiyo jahwareerka iyo hubanti la'aanta siyaasadeed Laamaha amaanka ee Hirshabeel ayaa amar dul ligay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Baari ayaa amar dul ligay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar kaasoo ku aadan sugidda amniga magaalada waxana uu shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar u faray in la soo gudbiyo cid walba guri ka kireynayso shakhsiyaadka soo galayo gudaha magaalada Jowhar inay la soo xiriiraan laamaha amniga si nabadgelyada magaalada Jowhar loo sugo cidaan soo gudbinna ay tallaabo ka qaadi doonaan laamaha amniga ee magaalada Jowhar gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar aan duq magaalada Jowhar ayaa sidoo kale sheegay in haatan loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sugidda amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabeelle in abniga aan xaqiijiyo in intaasan u gulleenahay waxa kale oo bii kama dhibcaan ah guri ijaarte ilaga ijaarte in guri ijaarte waa in la helo xubtiisa oo dhameystiran in ijaarte adiga guriga leh waxa soo gudbinaysaa inta qol aad leedahay inta qof oo kugu jirto oo xubtooda dhameystiran oo dhameyn leh waliba adii intaas in ka fuli wayso waxa la tirsan doonaa doolidaada sharciiga sida aad ogsoon tihiin in nimanka oo diidka wajiib badan ayuu magaciisa loo isticmaalaan
anagana marabna in wajidaas badan loo isticmaalo waxaan rabnaa inaan wada xaqiijino shacabka sharafta leh reer Jowhar aan ka wada shaqeyno amniga saab xaqiijinayna oo ma santi horkan ka soo yeeri gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Bare ayaa wuxuu ku soo aaday xal muddooyinka la soo dhaafay ciidamada amaanka ee howlgallo ay ka wadeen xaafadaha magaalada Jowhar kuwaas oo ku soo qabanayeen rag iyo haween kuwaas oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degnaayeen gudaha magaalada Jowhar Bashir Cali Daarad iyo kulmiye Jowhar warka subaxa waxa uu kaga imaanaya idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho laba bam gacmeed ayaa lagu weeraray guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu laamaha amniga gudaha ee Israa'iil Jabek la yiraahdo iyo booliska Israa'iil ayaa sheegay in laba bam gacmeed oo kuwa iftiimka bixiya lagu weeraray xarunta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sida gaarka u degan yahay ee magaalada Qaysariya ee bartamaha Israa'iil dhacdadaasi oo lagu tilmaamay mid khatar ah bayeen si wadajir ah u soo saareen sirdoonka Israa'iil iyo booliska ayaa waxaa lagu yiri labada bambo waxay ku dhaceen saaxadda hore ama barsada ee guriga ra'iisul wasaaraha iyadoo aanan wax dhibaato dad gaarsiin Netanyahu iyo qoyskiisa ayaa xilliga labadaasi bam lagu tuuray guriga ka maqnaa booliska waxay sheegeen in ay fureen baaritaan ku saabsan cidda falkaasi ka dambeysay arintan oo lagu tilmaamay mid aad khatar ah booliska iyo daacadda ciidamada qaranka ee Israa'iil ma aysan sheegin cidda sida rasmiga weerarkaasi uga dambeysay wasiirka maaliyadda Israa'iil oo hadlayay waxa uu shaac ka qaaday in tani ay tahay mid dhibaato ku ah amniga guud ee qaranka Israa'iil wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa isagana waxa uu sheegay in maanta bam gacmeed ay marayso hadda kadibna ay arki doonaan in rasaas laga durrido guriga ra'iisul wasaaraha waa in la sameeyaa ayuu yiri baaritaan dhab ah haddii ka dambeysana gacanta lagu soo dhigaa ugu dambeyntiina 13 qof oo rayid ah ayaa waxaa lagu dilay weerar ay koox fallaaga ah ay ka geysteen bariga dalka Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga dad kalena waxaa la tilmaamay in guryahoodiiba laga afduubtay wararka ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga ayaa ku soo waramaya in koox hubaysan oo fallaaga oo taabacsan kooxda Daacish in ay dileen ilaa 13 qof oo rayid ah wararka dhacay bariga waddankaasi Kongo waxaana hore ay u kaxaysanayaan yar tiradada oo haween ay ku jireen dadkaasi guryahoodii waa la gubay sidoo kale hantidoodana hore ayaa loo sii qaatay warkii subax waa nagaynta